lixii labaatanka bisha 12aad ee November sanadan si dhamaaneysa ee 2023 waxa halka loo yaqaan ceel huur oo ka tirsan deegaanka jasiira ka dhacay weerar la sheegay in lagu qaaday bar ay ku sugnayeen ciidamada municipality-da Koonfur Galbeed Soomaaliya weerarkan ayaa lagu eedeeyay in ay qaadeen ciidamo amarka haysta macalin Mahdi oo hoggaan u ah taliska booliska gobolka Banaadir guuxa dhacdadan ayaa hareeray xafiisyada dawladda ku wado ugu sareeya iyo kuwa amniga maadaama weerarkan la sheegay inuu ahaa mid ula kac ah sida ay ku doodayaan eelada askari ka tirsan municipality-da Koonfur Galbeed oo goobta ku dhintay iyo mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in qof uu idman u shaqeynta qaranka lagu dilo bartii uu ka howlgalayay ayna dilaan dad kale oo huwan shaati dawladeed iyadoo maxkamadii ay xukumin ama aysan jirin sabab kale oo keeni karta in la dilo ayaa farta ku gudaysa heerka uu la egyahay nooca dambi ee laga galay qaranka soo kabanaya iyo dabarjabinta nidaamka dawliga ee leh shuruucda iyo xeerarka kala xadeeya awoodaha dawladda sida ay qabaan dadka oo darosa hannaanka dawladdiska gudoomiyaha gobolka shabeelada hoose maxamed ibraahim bare ayaa sheegay in ka hor inta weerarkan uusan dhicin in ay la fariisteen taliyaha booliska gobolka banaadir iyaga oo kala hadlayay arrimo la xiriira gardarro uu sheegay in ay kala kulmayeen booliska gobolka banaadir gudoomiye maxamed bare ayaa sheegay in taliyaha macalin mahdi uu u sheegay in gobolka banaadir iyo shabeelada hoose in isaga uu maamulo ayna tahay in uu ka warhayo amni ahaan iyo ciddii canshuur ka qaadaysa uuna qaadayo kastamka lagu qaado lacagta canshuuraadka oo gudoomiyuhu sheegay in ay ka warhayaan dhammaan madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda maamulkaasi wuxuu yiri in gobolka banaadir iyo gobolka shabeelada hoose intaba aanaa maamula in anayna ay hoos yimaadaan amni ahaan in ciddii meeshaasi in canshuur ka qaadaysa amase wax alaala wixii laga sameeyna waa aniga inaan ka warhayaa wuxuu yiri maya aniga ayaa mas-uuliyadda iska leh waana qaadayaa kastamkaasina meeshaasi ma uu sii ooliyo kiiskan ayuu sheegay in macalin mahdi ay dacwo uga yihiin maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha ugu sareeya amniga dalka mar warbaahinta ay wax ka weydiisay afhayeenka booliska soomaaliyeed ee sadiiq aadan doodisho kiiska la xiriira weerarka booliska gobolka banaadir ay ku qaadeen bar ay ku sugnaayeen ciidamada koonfur galbeed ee gobolka shabeelaha hoose ayaa sheegay in kiiskan lagu hayo baaris xaaladaha noocaas oo kale soo marow marka ay dhacaan degdeg looguma jawaabi karo maxaa yeele waxay u baahan tahay dhacdadaas oo kale in baaris ay gasho haddana baaris ay ku jirtaa deedinta baaristeedu marka ay soo gabagabowdo ayaan waxa la xiriiro dhan bulshada u baahin doonaa waa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu si kastaba ha ahaatee waxaa laga wardhoorayaa sida dowladda dhexe ay u maareyso kiiska uu eedeysanaha ka yahay taliyaha booliska gobolka banaadir macalin mahdi oo maamulka gobolka shabeelaha hoose ay sheegeen inay dacwo uga yihiin maxkamadda ciidamada qalabka sida zakariya axmed muuse tv ga shabeelle bisho